waxaan ku keenay arintaas maalin dhaweeyd waxa maxkamad la soo taagay maxkamada kamid ah maalin ahayn mid gobolka Banaadir tahay qoys akoonadooda muddo 6 bilood 22 milyan oo dollar ay dhaxbartay qoyskaas in badan oo kamid ah inaysan ogeyn u badan tahay lacagtaas si maraysi waana sheegay markaan dhageysanay qaar badan oo kamid ah abay ay yiri soo sameey akoonka wax dhaxmarana ma ogeyn meesha waxay soo galeysaa aljahlu bil qaanun laysa bi'udr ma ogeyn in akoonkeeda lacag argixisa dhaxmarayso marto inuu sa dambi yahay ma ogeyn qaanunku ma ka yeelayo marka haddaatay gudoomiye shuuto wuxuu yiri lawyer ha la samaysto lawyerna ha la samaysto qaanuunkana ha la barta iyada ruuxeed inta asaasiga ka ah inta asaasiga ka ah oo basic ah in la barto aada muhiim u ah inuu qaanuunku marka hor marayo waxaa daliil weyn u ah doodaha socda oo waddanka ka socda iyo sida loo dhageysto iyo siday dadku u xiisaynayaanba waa si fiican sida hadda gudoomiyuhu ka dhawaajiyey waddanka waxaan kusoo laabtay 79-kii anoo haysta bachelor shareeca oo qaanuun marka nin baa ila hadlay allahu naxariistee waa dhinta shaqsiyiga hayl lii jira aabay saaxiib ahayana wuxuu yidhi maxaad soo barato shareeca oo qaanuun aan soo barto waa igu qosley marka wuxuu yidhi midaan qaraabo nahay oo jekoslovakia ka yimid jekoslovakia dad badan hadda ma yaqaanaana laba waddanoo kala degtay noqdeen mid walba goonihiis u taagan yahay jekoslovakia wuxuu ka soo bartoo yidhi criminology cilmiga dembi baarista waa yimid oo yidhi marka asoo wuxuu yidhi hotel tawfiiq ag fadhi oo dee nin cilmi baaris soo bartay soo haysto cilmiga dembi baarista soo bartay ninaa nin soo dilo yidhi asoo hormaro yidhi saa ugu dhuftar soo u raftay markiiduu yidhi markaan ku dhuftaan aan ku dhuftar soo u raftay markiiduu yidhi hortiisoo maraa marka waa la laabtay waa taari buu yidhi marka adigana inaad taariibta umalaynaa yidhi hadda maanta ardada looga bartay ayaan dhexdaas maraa la hadlay dadka waxyaabaha lagu dhiirageliyo dadka sharciga bartaa ka mid a uguna shaqada iyo furasta badan lawyer ay noqon karaan notaayay noqon karaan qaadiyay noqon karaan maxkamadda milatariga noqon karaan intaasoo dhan waxaa ka badan la taliyaal sharciya waddanka dhan keeyay furas aada u badan oo aan jiri jirin usoo baxday marka horumarkaas waddanka dhan uuna ka jiraa adinka biskama jiro qolo dhaliilaysa shalay waxaan sheekaysanay baasaboorada oo leh da'baa laga dhimaa iyo da'baa lagu jaraa markaas waxaa niyo sanada laga diraa iyo sanada lagu diraad maraysaa baasaboorka intaad baxdo yaad sidaad bariiska bakaaraha uga soo gadataa cabdirashidee looga soo gadan jiray hadda ma laga soo gataa maya wa marka in sanad lagu daray inaan sanad lagu darinna mas'alad waqti waaye oo horumar badan ku socdo hay-adda cadaaladda waxaa ka socda horumaraa ku socda dad badan oo laga yaabo looyarada iyo qudaadda iyo siday u doodayaan inaysa cajabin waxaan rabaa hal arrin aan u sheego ah war waxa aan maanta ku cajabinaynin waa wax improvement ku socdaan ardadan hadda la tababarayo iyo kutubtan lasoo saarayo iyo doodahan socda oo dhan waxay qayb ka qaadanayaan inuu hormaro sharcigu si guud aad iyo aad baa u mahadsantihiin intaasina